Mas-uuliyiinta ururka qareennada Soomaaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday xeerka ururada siyaasadda Soomaaliland oo muran xoogani ka taagan yahay. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ururka qareennada Soomaaliland waxa ay sheegeen in xeerka dib u furista ururada siyaasadda Soomaaliland uu yahay mashruuc sharci, isla markaana aanu dhaqangal ahayn, waxaana hoosta ka xariiqeen in wax ka qabashadiisu ay u taalo golaha wakiilada Soomaaliland. Xubnaha ururka qareennada Soomaaliland oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta ururkaasi oo warbaahinta la hadlay waxa ay iftiimin saxa ka sameeyeen xeerka dib u furista ururada siyaasadda Soomaaliland waxaana yidhaahdeen lagu sameeyey xeer lambar 14 ama xeer lambar 42020 runtii xeerkaas taariikhdiisa 29 bishii 6 2020 ayuu golihii hore ee tegey ay u soo gudbiyeen golaheedii hore wakiilada u soo gudbiyey madaxweynaha kaabis iyo wax ka beddelkiisii isagoo guurtidana ka soo noqday madaxweynuhu markuu 6-7-8 xeerka hayay todobadii bishii todobaad ee 2020 ayaa waxaa dhacday in maxkamadda sare ansixisay go'aankii golaha doorashadii ka dambeysay doorashadaasi golihii golaha bedeli lahaa halkaa marka laga bilaabo sida ku xusan qodobka 24aad faqradiisa koowaad waxaa ka bilaabantay maalintaa go'aanka maxkamadda sare lagu dhawaaqay ay maxkamadda sare ku dhawaaqday go'aanka doorashada waxaa halkaa ka bilaabmay madaxweynaheedkii golaha cusub ee imika fadhiyo 29-kii madaxweynaha markii loo gudbiyey 7-8 kadib markii loo gudbiyey golo cusub golihii cusbaa doorashadoodii la ansixiyey halkaa nuxurka ku jira waxa weeye inay golaha sharciga ee Soomaaliland golaha wakiilada ee jiraayiin golaha wakiilada 7-8 doorashadooda lagu dhawaaqay waxaan aaminsanahay xeer lambar 14 inuu yahay mashruuc sharci oo weli golaha baarlamaanka hor yaalla waxaan soo jeedin lahayn in loo daayo golaha baarlamaanka shaqadooda haddii aan si kooban uga hadlo dacwadii dastuuriga laga gudbiyey maxkamadda sarena dacwadaasi sharciga ma waafaqsana qodobadana sharciga dalka u yaala xeerka midna ma waafaqsana cidda lagu socodsiiyeyna waxa weeye maxkamadda sare waxay leedahay wax loo yaqaan constitutional court guddoomiyaha lagu socodsiiyey ku guddoomiyaha maxkamadda sare taasi waxay tusinaysaa in golihii baarlamaanka laftarkiisu aanu la tashanin sharci qaanadii dalka aanu la tashan waayo dacwadda waxa ka garaysaa nidaamka loo gudbiyey in guddoomiyuhu lagu socodsiiyey guddoomiyaha lagu socodsiiyey ma ahayna maxkamadda dastuuriga in dacwadda lagu socodsiiyey waayo maxkamadda dastuuriyan leenahay laakiin guddoomiye ma lihin dacwaddana waxaad ka arkaysaa in dacwaddaasi aanay sax ahaynba halka laga bilaabiyo cidda lagu socodsiiyey dacwadda waxay ahayd in lagu socodsiiyey maxkamadda dastuuriga madaxa bannaan waxaan aaminsanahay oo maanta sinaariyadeedana aan soo saarnay kagaryaqaan ahaan in xeer lambar 14 aanu dhaqangal ahayn sidoo kale waxaan aaminsanahay maxkamadda dastuuriga oo waxa weyn arrintani golay taallaa sida qodobka aad toosan dhigeen waxa weeye in iyadoo oo la ilaalinayo kala madax banaanashaha awoodaha dastuuriga ah in arinta golo taalay inaan golo kale u soo gudbin haddii golaha wakiiladu u baahdo in arin tafsiir laga bixiyo waa hay'ad sharci hay'ad kale uga baahato waxaa la marayaa channelka ah in guddoomiyaha hay'adaasi uu u gudbiyo hay'adda kale isagoo ka codsanaya hanaanka sharcina maraya waxa weeye meel guddoomiyuhu ku soo gudbiyo ma hayno xubnaha golaha wakiilada soo gudbiyeena xeerhoosaadkooduna ma ogolo kumanay soo gudbinin dad shacab ahaan oo kale oo ay leeyihiin waxaanu nahay dad shacaba oo stakeholderisa oo hawsha daneynaya waxa weyaan waxay soo gudbiyeen xildhibaan ahaan si ay mooshin gudbinayaan marka arrinta aan doonayay inaan dul istaago ummadana oo iftiimiyo waxa weeyaan inaan nidaamka ay xubnahaasi mareen horta aanay sharciga meel kaga waafaqsanayn sharcigu waa wax qoran weeye runtii oo caddaan ah maaha wax deemad madow runtii geli kara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi baa runtii xeerka ku celiyay golaha wakiilada oo runtii golaha geeyay golahaanu maanta hor yaalla su-aasha runtii odhanaysa xeerkii waxa loo gudbiyey maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga runtii waxa weeye xeer maanta yaalla maxkamadda sare oo aanu nimanka isku diidanayna ma jiro wax kale aan isku diidanayna ma jiro qodobka koowaad ee mashruuca sharci waa dhaqangalo waa xeer iyo waa mashruuc sharci un baan isku diidnay asxaab siyaasadna fikirkeedaanu kuma hadlayno aragtida iyada aanu soo qoray ee aanu soo baadhnay eenu legal research soo sameynay aanu waqti badan gelinay ayuun baanu halkan kusoo bandhigayna arrintaasina waxay tahay maadaama madaxweynuhu horta isaga khiyaar lahaa inuu markii xeerka golaha wakiiladee hore 29-kii bishii 6 u gudbiyeen 2020 inuu dee xeer ka dhigu socodsiiyo muddadii xeerku awood u siiyey isagoo ku dhex jira oo shaqadiisii dastuurka ku gudanayay buu soo celiyey soo celinba hadday dhacday inta la doonayo in la fahmo waa intaa soo celinba hadday dhacday
هدي سو علم برد عضي أنا وحس بنقدر إن ما إنه هدي مدحوينه كوس حين فكرك مدحوينه نقادنا إنه وطعم مدحوينه وصاق ربي وأنا أقول تحصل صحة وكسو علي هدو سيدين لا يور الله وأنكر أحسن وحي قلها بارمان صاق رنا وأنكر راعلة ولبضت لنعبة حير كده بروسيتر بحيرك وحلقي بدل الغكبة مظاهر نوح نصب كات تلفزيون كعالمي جاه الصهن.